هاوشان ونعكسنا هيسان وهاول كنتي مستقبل كعروتين وح أطريسة كل جنبة وأنا وح إذا كان يكبل عوضي وأنا وح ودنا كان هرا لو قدي سي أنا دب قدي سنه مركا أنا ده عندنا سجن ششيء أن هاتسن إن أنا دب قدي سنه أوقف الله قف كستو صمالي وحقلين كرو وقتي حوق حوله إلى أن كشنه وأنا عندنا كوتشن وأنا سكوتشنه سوساس ماها وحنا مسنا هاي هدان حوق سجنه وأنا مدينه ذلك ملك كست أو بربر قاري إن أنا دب قدي سنكرنه iyo waliba meel cusub inaan anagu dhisi karno hadeen noqoto goobii caafimaadka hadeen noqoto goobii wax barashada hadeen noqoto jeedkii meel walbaba anagu inaan gacmaheena ku dhisanayno aan cidna sugeynin xoogi waahayna xigmadeedii aqligeedii waahaysan waxa naga dhiman oo kaliya waxa weey inaan kacno oo aan istaagno oo aan hawshi qabanno kaliya naga dhiman hadaan intaas isku raacno oo aad u mumidowdaan waxa xaqiiqaa boqdisheen noqonayso iyo meel kastaba hadii xoog dadka ay galiyaan meelaha ugu wanaagsan meelaha ugu qurux badan meelaha ugu bilicsan inay noqon karaan waxa naga xiga oo kaliya inaan u soo istaagno annagoo midaysan xoogeenaan gelino qoraxdaas aan u istaagno intaas yay burbursanayd meeshaan meeqa sano soddon sano ku dhawaad ma cid baa idin timid oo idin dhistay idinkaa dhisana idinkaa la ka rabaa haddaad soddon sano kale sugtaanna cid idin dhisaysa ma laha intaan kaliya maaha iskuullada burburay hay-adaha kale dowladda burburay jidadka burbursan wax walba annagaana laga rabaa idinkaalidi ka rabaa maxaa yeele waa wax naga wada dhexeeya kulligeen waa waxaan wada leenahay haddaan wada leenahayna qof walba waa inuu xooggiisa geliyo waa inuu qof walba xoolihiisa geliyo waa inaan kulligeen annagoo wada socona oo midaysan aan u shaqeyno dalkan carruurteenna aan u shaqeyno waa kuwaan halkan jooga carruurtooda mustaqbalkooda aan u shaqeyno waxa laga rabana waa annaga wey annaga hadda joogna jiil walba marka ay joogaan yaa laga rabaa inay hawshaasi isu xilqaamaan oo saas ugu xilqaanteen idinka si jiilka soo socday ugu diyaariyaan mustaqbal wanaagsan meeshaan waxaan rajaynayaa insha allah maktabadan muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo ay buugta ku akhristaan hadduu ilaah yiraahdo allah ajar iyo xasanaad idinka siiyo waa idinkula jirnaa waa idinla soconnaa waa idinla shaqaynaynaa ardada soomaaliyeed runtii cadadoodu waa boqolkiiba toddobaatan haddii boqolkiiba toddobaatan hal saac ay geliyaan usbuucaas dalkan si degdeg ah loo dhisi karaa burburkii ku yimid dalkan si degdeg ah yuuga kaban karaa insha allah waa dadaalaynaa waadin garab taagana saan idiin sheegnay waan idinla shaqaynaynaa waan idinku hogaaminaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu